dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay socdaalka u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku tagay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Halkaasii heshiiska wada gaareen labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiskaasi ay wada gaareen Soomaaliland iyo Kenya uu kor u sii qaaday heshiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo si gaar ah soo qaadatay qodob ku jira heshiiskaasi oo dhigay in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Dowladda Kenya waxay qunsuliyad ka furan doontaa Soomaaliland, taas oo ololeynaysa aqoonsi caalami ah, siina kordhinaysa isfahamka u dhexeeya dowladaha jaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ayaa lagu yidhi warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo saarto falanqaynta gobolka ee toddobaadlaha. Xukuumadda Itoobiya ee hogaamiye Dr. Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu xiray saaxiibtinimo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo keentay in walaac ka muujiyo heshiiskan walaal dhaqan galina dhexmaray madaxweyneyaasha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka uu xiray diblomaasiyad kala dhexeeya Soomaaliland, ee inkasta oo meeqaamkiisu lumay tan iyo markii Dr. Abiy Ahmed Cali dhinac saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, Soomaaliland ayaa dhawaan heshiis la sii haatay dowladda Kenya, taas oo qalanka ku duugan madaxda labada dhinac ay kala hogaaminayaan Muuse Bihi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana uu dhaqan gali doonaa heshiiskani bisha Maaraj ee sanadka cusub, sida lagu sheegay war ay soo saareen labada dhinac kadib markay dhacdo doorashada muranka badan ka taagan yahay ee Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa iyagu si weyn isu kala fogaaday kadib markii xukuumadda Muqdisho ay xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dalka Kenya. Hase yeeshee, maalmihii u dambeeyay waxaa socday dadaallo lagu dejinayo xiisadda labada dhinac, iyadoo magaalada Jabuuti lagu kulansiiyay madaxda labada dal. Inkasta oo shir madaxeedka ay yeesheen urur goboleedka IGAD, aysan laga soo saarin wax quseeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku aadan xiisadda ka dhex taagan labadaasi dal. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.